aawreer in wiino ulmalaag in fuulla eleen liinfiiriyaha arun lu kusugow eretibu hooka eediyoon obsadaa la eleegsadow umatu us in eleeyo ilka on edaayaw alluma ay mogon unagii afgaabano owaad yayiraada aadis baa ilduufase iyo hanta waane amanlaadaba eraasa anigaala iwaiti obood il damano inaadis la rooga alluma ay mogon irmaanshii lan ugu biyo doolo eyah igin la roogaho dugaag aruurshi ah iridhiidii ilaalma dheer iyo owraad mal faraa usugiiba hoohunduro inayn dhug lahayna heelaa alluma ay imago iidwiin io aroos iyo walling malada ariiti iska toosung madaas unsusha tilmaangaha oorka iyo abaafarsaadka isgowka laka golade alaayla amang alalaada weertilay agal weydiyaasa alluma ay imago olwiinagii adablaagii ubareeda dhatiyo aarmigii haanay isku anaanaday raay amoodeema ooday anshuurmalku usaw owlaadatiyoon hooba geeka abaoojirinkaaleta alluma ay kiila magon obsa haang isku dheerayay ilnuweella kuwaay afaafyo kii hasulumooba usbuga raarayaay eedkijo lang amarsado waay iratiyo hanku galaan ay laheey hooku dhiyada araada tiyona geeka alluma ay magon abtirsiimadiis lang meel dheer orooraso asalshay eeb an lahayna isirshay la goladow ammaantiyo liin dhikaane abshay la suuraw usuuna eeng inas weelaha malba meelo uskudaaw alluma ay magon alifku qur-aan lang edkijay laka akriyo alifla kordhaway leeraa alifla hoos dhaway afkijayle waa laka akriyo tani ara waa goo usuuna afkii aadis lala ursiyay abrinshay la laabaaw alluma ay magon araggaa ballan dhibaa uunka adakiineeb odow iribtaa gooyo fadaw ehelmakiinagadaa ishiidi lang moogo alli rasuul ongorana islaankanka aalaa ehebiyaa oo hee gureow alluma ay magon afartaas irbadahaan ibaartii magaatine ishaaraday dheertaha eedmiing aftiimine wale an hallo ufkalaa ii adeegiima hakiisigne lankii ilaa i hati iinkasna usuuna allama ay umago gobaygii intahaka gabagabeeyey may faday in aana ka nagado maduun reed inka nagada haleyn haleyn beed walbooli aanana jeedi iyo aana kusheekayo fadee beedka inka horeeyo mahaytay awreer in wiino ulmalaag unfuulla ileen linfiiriyaha arin la kusugow iratiba hooka eediyoona obsadaha la adeegsadow umato liin eleeyo ilko liin adaayow allama ay maqon xaqiiqo waayo waljaru walaan sheegohay dadkaan taariikh dheeraha martii halgan badan hadlaha mari intiin hogaamiyaasay hogaanliin hayti mar walba eeblay ka sheegana dhaliilay ka sheegana thaaniyan may argaane lang unuuna hogaamiyagan uhuna iska hadlaayano hatana unuuba ninka maqonayna lankii usuma maqon usula inas maqonay dadkale lag maqona lan ogayna badanaa jaraan marka horta taasi wal dhab ew aha taasa aan la jeedi tan kale ma igan la jeeday beedka lamaad unugii afgaabano oo waad yayaraada aadis ba ilduufase iyo hanta waane amanlaado eraas anigaala iwaiti obood ildamano inaadis la rooga alluma ay magon taas ma ila jeeda umadaana guudahoodan fiirado soomaali geeka shishal wala is qiibiyey 4.5 fala nagaday hawiyi daarood dal iyo digali marafla iyo dadka harhawba unahoo usin dadkaas dhatiyo la fiiriyay mayka inaha obood oo ildaman awood ildaman hatana inaadis la rooga may laku sugay ina un xag aana helna sugaane maka aalo beedka saddexaad may hayay irmaanshii lang ugub iyo doolo ayaha igan la roogo dugaag aruurshi ah iridiidii ilaalma dheer iyo owraad mal faraa usugiibahoo hunduro inayn dhug lahayna heela alluma ay maqon xaqiiqo waaye ilaahay nicmoona siiyey dhul barwaaqeena siiyey soomaalihoo aad fiirsata meel inka barwaaqa badan lamaada weba dhatay